waxaa ka soo wareegay muddo 5 iyo 4 cisha markii ay qaraar ka soo saartay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Shirkadaha danaynaya inay dhigaan beebabka kala duwan ee mashruuca biyo ballaaninta magaalada Hargeysa, shirkadihii codsiyadaasi soo xareystay oo markii horeba aad aan tiradoodu u badnayn, ayaa markii shuruudo adadag ay hor dhigtay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, shirkadaha danaynaya beebabka kala duwan inay dhigaan ee mashruuca biyo ballaaninta magaalada Hargeysa, waxaa ka soo baxay 7 shirkadood. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siilici waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda, iyo maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, iyo 7 shirkadood ee buuxiyay shuruudaha ay hor dhigtay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ee dhigista beebabka mashruuca biyo ballaaninta magaalada Hargeysa ayaa saaka iska soo xaadiriyey Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kala hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa mudane Maxamed Cali Daarood, isaguna dul istaagay shuruudaha looga baahan yahay shirkadahaasi danaynaya inay dhigaan beebabka kala duwan biyo ballaaninta magaalada Hargeysa, iyo ujeedada mashruucani loo soo bandhigay ee ka maalgelinayso dalka Jarmalku. Soo xidhmada muddadii loogu talagalay inay shirkaduhu ku soo xareeyaan qandaraas bibiskooda waa mashruuc weyn oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku. Ma haboona mashruucan kharash ku baxay in halkan ka sheego, maadaama la weli prosesskii qiimeynta aynaan bilaabin, lagana ka sheego. Laakiin mashruuc biyo oo hal lagu nafuriyo waa kii ugu yaraa noqonaya. Mashruuceedan hore waa mashruuc ahaa wejiyo kala duwan leh, qaybmidabiyo kala qaybaysaa. Kana mashruuca fulan kana noqonaya kii ugu weynaa. Waxaa weynaysa qaybaha maxaa la qaybtay fayadhowr oo la yiraahdo waste management facility la sameeyo, qashinkii wasaqdii laga qaadayay maxaa la dhahdaa suuriyo magaalada in lagu soo tirid gareeyo magaalada dibideeda ka saarto banaanka booyaduhu kaga shubaan in la kaga qaado inta ay dadka laga qaado magaalada dibideeda. Mashruuca waxaa maalgelinaysa dowladda Jarmalka iyadoo lacagta mashruuca soo marinaysa Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Factors to be accepted. What I would like to tell you, honorable guests from these big companies whom we understand are coming from all over the world. Waxaan wada ognahay inaanay magaalada Hargeysa aan wada helin biyo ku filan. 400% ayaa hela biyo, intooda kale way ka qatan yihiin biyahaasi. Waana ujeedada mashruucani, waana wejigii labaad ee mashruucan aynu ku doonino inaynu ugu soo bandhigno shirkadaha danaynaya inay dhigaan beebabka kala duwan ee magaalada Hargeysa ee mashruuca biyo ballaaninta. Waana duruuf ku xeeran bulshada aan mas-uulka ka ahay. Waxaa waajiba oo lagula xisaabtami doonaa shirkadda ku guuleysata shuruudahan soo hordhignay inay u fuliso sidaanu rabnay, ha noqoto mid ajaaniba iyo mid dalka laga leeyahay. Waxaan iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka, iyaduna ku ammaantay shuruudaha adadag ay soo hordhigeen wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa shirkadaha danaynaya inay dhigaan beebabka kala duwan ee magaalada Hargeysa ee mashruuca biyo ballaarinta. Laakiin nadaafaddii biyaha iyo sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda ayaa runtii inaga inoo ah wax ku hoola. In waa laga soo fikiray, si wanaagsan baa loo soo naqshadeeyey, waa laynaga caawinayaa hay-adda maaragtay dowladda Jarmalka iyo hay-adaheeda isguwan iyo wakaaladeena iyo dowladeena wada socota ayaa maanta madaxa ku qaaday in biyo nadiifa oo aad u nadiifa inay magaalada lagu dhex cabo oo biyahaasina meel kastaba ay gaadhaan abaaraha. Marka waxaa muhiima in marka aad loogu dadaalo in la upgrade gareeyo ama kor loo qaado biyihii jiray. Biyaha hadda isticmaalo oo Hargeysa isticmaasho waa biyihii la dhisay 70-aadkii. Dadka halka ku noolaa waxay ahaayeen, Hargeysa ku noolaa markaa waxay ahaayeen 1/10 ama marka malaha 10 loo qaybiyo. Annaga gole ahaan waxaanu xaqiiqda soo taabanay oon daba soconay muddo badan siduu u socdo inaan xoogaa la noqono. Marka laga soo bilaabo biyo soo saarka ilaa maanta Hargeysa intuu marayay wax marayay mashruucaasi meel wanaagsan u soo gaaro biyaha Hargeysa taaganyahaydistribution gudaha helinaba ballaarinta gudaha waxay noqon lahayd un waxaanan maartay dadka si fiican biyo u gaareen waxaase la sigonaagi lahaa inaan Jarmalka ka helno dhaqaalihi lagu ballaarin lahaa tiina waa tabataano fadhino waxaan leenahay markaa waa ballanqaadka kuwada qabyamaada ay ballanqaaday inay hawshaa degdeg u dhamaystiri doonto. Ishe ilaahay waxa ka rajeeyay inay sabab ka dhigto si wax badan ama sabay noo dhamaan doonaan. Marka maanta waxaan u fadhinaa aqaanka oo aan dhignay taas oo wasiirayaan nadan ka dhigay ka qaraqa ee la muujiyay nidaam labada tirnidaa daahfurnaa
مسؤولين تحل كاسي كسوق قب قشة أي أذو جره يقضي شروطها هي كحد وكالة بيها مجال دار قيسا شركة حدنين يا إن الديجان بيبك كل الدول مشروع عبية بلان أنت مجال دار قيسا وحنا شركة بدن كل ورسوجيان شركة كو جولي صندوم تا مشروع عسي عمر شاف في تلفزيون كعالم جاب بطع 24 تي في مجال دار قيسا.